maxamed siyaad uu arkayna qodobooyinkiisa way fiicnaayeen, waa kugu taageersanaya run waaye. Marka soomaaliyey hadalkiisa hadda uu shaqaynaa, macnihii dhulka ha la tabcado, waxa la qabsado, macnihii waa ku taageersanaya. Markiina qodobooyinkiisa uu fiicayaan oo iskuulkeenna iskuul timekeyga waayeen waa si fiican oo ka saynaa macalinka markiino. Marka khudbada dhageysta waxaa la tabacdo maxamed madaxweynaha inuu dadka saas ula hadlaa fiican, sax waaye. Ma guriga caortidaan ku jiri karna, insaanku sharaf buu leeyahay, karaam uu leeyahay, oo maanu inta ilaaheen cuskano iyo nafteena maynu qofl iyo yaanba inta qaato, waa ka halkaa dow ka baxaya, maanu wax ku abuurno. Bal qofl gurigiisa muu ku abuur geed lima inuu bixiyeen ka arke, oo geed babaaya ku abuura, oo geed cambaa ku abuura, waa baxaya qof gurigiisa usa baxaya ma jirto. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeesano tacab. Kii badgala ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Dadkeenna inaan jahayna doonaya inaan wax ka raadsano.